kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijka bandhigga xilligan ayaanu toos idinkaga soo gudbinaa istuudiyo aanu ku leenahay magaalada London iyadoo dad badan ay kala socon doonaan bogga aanu ku leenahay websiteka iyo youtubeka iyo facebooka intaba barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa hadba waxa ku soo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka soomaaliya iyo arrimaha bulshada intaba waxaanu sidoo kale mararka qaar ku eegnaa caalamka iyo waxyaabaha ugu waaweyn haddaba qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid a doorashooyinka dalka soomaaliya oo mar kale cabsi laga qabo inay dib u dhacaan haddaba maxaa keenaya mar walba in dib u dhacani uu soo laalaabto beesha caalamkuse siday u arkaan qaabka ay soomaalida u wadaan doorashooyinka iyo dibudhacyada ku imaanaya maxaa ka jira wararka sheegaya in shirar hoose oo la isugu tanaasulayo oo laga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka uu uga socdo magaalada nairobi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya cumar cabdirashiid iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka wararka qaarna waxay sheegayaan inay halkaa ka abuurayaan isbahaysi ay kaga hor imanayaan doorashada soo socota madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddaba tafaasiil ku saabsan kulamada ka socda magaalada nairobi ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa safiiradda dowladda britain uga wakiilka ahayd dalka soomaaliya oo safaro ku maraysa maamul goboleedyada si ay markaa u macsalaamayso iyadoo dhowaan dowladda britain ay u magacowday soomaaliya safiir cusub haddaba ingiriiska ama dowladda waddankan britain cilaaqaadkeeda diblomaasiyadeed ee soomaaliya heerkee buu gaarsiisan yahay haddaba arrimahaas barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa iyo waxyaabo badan barnaamijka waxaa igala qaybgalaya danjire maxamed caalin oo jooga magaalada helsinki ee waddanka finland isla markaana falanqeeya arrimaha soomaalida iyo guud ahaan caalamka daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo cilladaha hortaagan iyadoo soomaalidu ay isweydiinayaan mar walba doorashada ballan la qabto maxay tahay waxyaabaha dib u dhiga iyadoo iminkana ay soo baxayaan cabsiyo laga qabo in doorashada ay mar kale dib u dhacdo haddaba arrimahan ayaanu jecelnahay barnaamijkeena inaynu ku bilowno sababta keenaysa ciladahan iyo waxa ay noqon karaan iyo sida looga gudbi karo intaba haddaba barnaamijkeenna sidaan horday kugu sheegay waxaa marti noogu ah caalin oo jooga magaalada helsinki ee waddanka finland caalin waxaa iga warantaa cabsi baa soo baxaysa haddana doorashadii mar kale inay dib u dhacdo laga baqayo marka waxaad ii sheegtaa ciladahan maxay yihiin keenaya dib u dhaca marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka bandhigga ee kalsam sidaad la socotid markaan dib ugu noqonno doorashada 2012kii doorashadii xildhibaanada waxaa la qabtay 20kii august xilli ay galab ahayd iyadoo xilligaa khilaaf siyaasadeed uu jiray ayaa baarlamaanka lagu daariyay airborka guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la doortay 8 cisho kadib 28kii bishii august madaxweynaha waxaa la doortay 10kii bishii august marka waxaan markaan dib u fiirino doorashadii 2012kii muddo bil ah ayaa lagu doortay xildhibaanada lagu daariyay guddoomiyaha baarlamaanka oo xilligaa ahaa jawaari lagu doortay madaxweynaha 10kii september baa la doortay marka aan doorashada maxaa doorashadan ay uga duwantay doorashooyinkii hore waxa weeye doorashada guddiyo badan baa la sameeyey guddigii doorashada loogu talagalay waad la socotaa barnaamijka siyaasadeed ee 4 sano madaxweynaha sharaf tal xasan sheekh maxamuud iyo xukuumadihiisi loo dhiibo ahaa higsiga higsigu wuxuu ka bilaabmay bilgin muddui soo socday waa la ogaa in 10ka december 10ka september in ay doorasha dhacaysa waa la ogaa
هذا وريه النظارة سهل لسعودي أفر سنة كدي وحي ما أنت دافتي طبعاً سبتمبر هي طبعاً أكتوبر هي طبعاً نوفمبر هي طبعاً ديسمبر صدح بلاد بين دافتي حلقي وحي نقول فلان تاي إن هذا لوسي يقول بيو جانوري مركا لبعد تذا مركا وما تغش الرعوة هو يبي قدية الدية الدورش هدي ده عدم ماها إن قدية بدل السمية قد قد دورشة ضد بنبع السمية قد خلافات كان السمية قد قد دورشة ضد بالهير قول بنبع السمية مركا واحد واحد نودا إن قدية ده بدل على السمية هي قواها بدل دورشة لو قبل يوم هي العريه لو قط رجل اللي هيلي هي ملح ليه كلا نوعة هي ضد كي دورشة إسكالها أو أول لوجا قاتي براستوري أريمها صدق باكين إن دورشة يبغى تقولي دي بدل waa tahay ee arintan 4 sano ayaa la qorsheynayay in laga shaqeeyo waxayna u muuqataa hadda hadii sanadkan dhamaado 5 sano inay noqonayso shirarkii ka dhacay Belgium, Denmark, London, New York, Higgsigi hawlahaas oo dhan ba hawshani socotay marka maxaa loo arki karaa hadii sanad kale ay arinta lugaha la gasho waxa weeye madashu waxay soo saaraan bayaaniy badan ay soo saaraan cilada ugu daran dadka aan u sharaxay doonaya xukuumadda mudane Cumar Cabdirashiid markay timid waxaad moodaa in geeska la geliyay oo doorashada ay soo dhawaatay xukuumaddaasi wax ay qabatay ma jirto badan xukuumaddaasi markay qaba maamuladii ma taqaano waa la socotaa galmudug baa boobis lagu dhisay waa la socotaa maamuladii koonfur galbeed degdeg lagu dhisay waa la socotaa arrintii hiiraan ayaa muddo socotay marka waxaad moodaa xukuumadii la doonayay inay wadan ka shaqeyso inay booska ka baxday marka hadda wadankii xukuumadna ma laha madaxweynaha sharafta leh dastuuriga ana 15 December oo ayay kaga eekeen mandate-kii ay beesha caalamka u soo jeedisay hadii 28 marka December ay dhaafto madaxweynaha waxa loogu yeeray ma naqaano dhibaatada ugu daran waxa way wargudiga khilaafaadka ee doorashada dadban iyo guddiga doorashada muxuu yahay wiil labadan guddi la iska hoos la iska hordhisay doorasho halka commission bay leedahay doorasho halka guddi baa qabta halka guddi baa xaliya wixii khilaafaad oo yimaada halka guddi baa loogu talagalay wixii ma taqaanaa cabashada timaada haddii waddanka wuxuu u baahan yahay ma taqaanaa maxkamad dastuuri ma jirin marka dhibaato la mid ah wey marka caweeye anigu waxa ila muuqata labada guddi intay jiraan inay doorashada khilaafaad ku badan doono waa tahay sida maalmahan socotay muran xoog leh ayaa jiray maamul goboleedyada iyo guddiga khilaafaadka maamul goboleedyada waxay isku raaceen dhammaantood in guddiga khilaafaadka cid iyaga ay soo doorteen aan marnaba lagu soo celin karin iyagoo muujinaya inay ka awood badan yihiin guddiyadan oo dhan haddii ay tahay inta maamul goboleed ee lagu soo celiyo xildhibaanada qaarkood badala la yiri dhammaantood shahaadooyinkii ayay siiyeen waxayna yiraahdeen lama hor istaagi karo waa in baarlamaanka ay ka mid noqdaan marka arintan marka ugu dambeysa haddii labadan guddiga iyo maamul goboleedyadu ismari waayaan yaa go-aanka ugu dambeeya qaadanaya ma mar kale madasha ayaa go-aaminaysa sidee wax la yeelayaa bay kula tahay halkaa baan rabaa inaan idiin sharaxo waxa weeye guddiga musharaxiintii ku guuleystay sida la yiri doorashooyinka laba shahaadaa la siiyey shahaado waxaa la siiyey heer gobol ah oo mataqaana maamul goboleed ay bixinayeen nimankan 5,000 baa laga qaatay looma diidi karo waxaa kaloo jira markii xamar yimaadaana waxaa la siinayaa guddiga doorashada ee heer federaalna wuxuu siinayaa warqadda aqoonsiga marka hadda halkan dadkii ku soo baxay liiskii khilaafaadka ee ahaa liiska khilaafaadka ilaa hadda dadku 11 bay leeyihiin dad 21 bay leeyihiin dadna 41 bay leeyihiin marka liiskii khilaafaadka intii badneed waaba la siiyey shahaadooyinkii heer gobol iyo heer qaran marka labadii guddina wax wada shaqeyna kama dhaxayso guddiyada heer gobol la way diidan yihiin wixii leeyahay annagu kuraastii aan qabannay waa wada sax marka hadda waxaa la yaab leh waxaa koonfur galbeed keliya taageer looga dhigtay oo ugu yaraan 4-5 lagu soo ceediyey oo guud hal kursi laga soo ceediyey ama 2 kursi muxuu ahaa galmudug oo meelaha ugu daran ahayd hal kursi laga soo ceediyey
laba kursi waa shabeellada dhexe waa laba kursi, Puntland waa labo, Jubbaland iyo Galmudug Baamin halhala. waa tahay warar kala duwan ayaa ka soo baxay guddiga laftirkooda khilaafaadka beesha caalamku waxay leeyihiin markii hore tiro badan ayaa naloo soo gudbiyey oo 12 ka badan haddana si lagu xalliyey iyadoo naloo sheegin ayay haddana guddidii tiradii 12 ka dhigeen shaki badan baa jira xafiiska ergeyga gaarka ee qaramada midoobay midowga Yurub arrimahaasoo dhan way taagan yihiin mideeda kalena igad sida aad la socoto arrimaha Soomaaliya doorasho ha ahaato ama arrimo kale ha ahaadeen hormuud bay ahaan jirtay igad hadda si bay igad u gaabsatay maxaa dhacay baad isleedahay oo igad arrintan ay uga gaabsanaysaa waa la socota kuraasti dumarka ee ahayd in la raaco doorashada lama raacin waa la socota systemkii ahaa in 12 qof ee beesha dokumenti ahaan laga saxiixo si kuraasta beesha u qaybsatay systemkan lama raacin waxaa kaloo og tahay in saraakiishii dowladda ama amniga ha noqoto ama madaxtooyada ha noqoto ama xafiiska baraamiska ha noqoto in ay doorashadii kuraastii ay xoog ku qaateen waxaa kaloo la socota in dad ka madax bannaan oo ah goobjoogayaashaa meesha la geeyey marka hadda intaan iigad loo gudbin haddii laba beelo oo walaala ah example oo kale kuu sheegaya beelaha Puntland oo kuraasta qaybsanayay beelna laba gabdhood ayaa gobolna kursigii sare ayay ku soo baxday gobolna kursigii hoose ku soo baxday hal kursina ka gaalisay beelna saddexdii rag bay ka dhigatay marka arrintaas oo kale waxay muujinaysaa in la leeyahay beeshanina 77 waa dumar beeshanna 100% waa rag arrimahaas waxay ka dhaceen oo kale waxay ka dhaceen Galmudug bay ka dhaceen waxay ka dhaceen Hir Shabeelle waxay ka dhaceen muxuu ahaa Koonfur Galbeed waxay ka dhaceen Jubbaland arrimahaas waa la fahmay systemkii doorasho inna lama raacin labo musuqmaasuqana waxaan ka hadli karna maa waxaa kuu saaray iigad iigad guddoomiyaheedu wuxuu ahaa Itoobiya Itoobiya kacdoon siyaasadeed oo fool xun baa ka dhacay nimankii Soomaaliya u fara dalooray golihii wasiirada waa laga qaaday oo waa la socota wasiirka arrimaha dibadda waa la baday wasiirka gaashaaniga waa la baday oo raggii mataqaanaa Soomaaliya loobiga ku jiray waa la badelay meeshii power sharing baa yimid wasiirro badan oo oramaa yimid Itoobiya ilaa hadda dhexdeeda kacdoonkii ka bilaabmay ilaa hadda gacmaheedu ku jiraa Koonfur Galbeed Koonfurta Suudaan waa la socotaa xaaladda iigad ee Koonfurta Suudaan iyadana ilaa hadda xal lagama helin oo problem badan baa jira marka iigad hadda xilligan la joogo Soomaaliya waxa gacanta ku haya waa Kenya iyo Uganda Itoobiya ciidamo badan bay kala baxday ciidamada Uganda waxay dhex galeen xaaladaha ka socda shabeelada hoose iyo xaaladaha ka socda balaadi waxay isku bedeleen muxuu ahaa inay dadka siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan dhex galaan marka iigad waxaad moodaa maadaama Itoobiya ay markii horeba ahayd waddankii lagu aasaasay iyo qaabkii loo diyaarshay inay mataqaana hadday Itoobiya siyaasadda arrimaheeda guduhu qalqal ku jiro inay arrimaha Soomaaliya ka gaabsatay waa tahay marka arrinta kale aan ku weydiiyey haddaan dib ugu soo noqono nimankan maamul goboleedyada iyo guddiga khilaafaadka waxaan ku weydiiyey haddii sidan ay u kala taagnaadaan cidda go-aanka gaaraysa maxay tahay mise xildhibaanadu caadi bay u shaqaynayaan hawshooda ay qabsanayaan sababtoo ah beesha caalamku laftirkeedu aad arrintan inay usoo dhex gasho way ka gaabsanaysaa Kitin oo kale waxaa la leeyahay Nicholas K iyo isagu marka la isbarbar dhigo waxaa moodaa inuu aad u dabacsan yahay inkastoo laba nin oo Ingiriis ah yihiin arrimahaas marka eegto sidee wax u socdaan waxa weeye beesha caalamku si fiican bay hawsha u wadaa hadda waxa la isku hayaa waxa weeye aniga teamkayga haddaan ahay Filla Soomaaliya haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaasha
agaasimiyaasheeda xafiiska madaxweynaha iyo raggaygii xildhibaanada ahaa lagama hadli karo, haddaan prime minister ahay raggii aan soo saartay lagama hadli karo, haddaan cabdulli gaas ahay raggeyga lagama hadli karo, haddaan jawaari ahay raggeyga lagama hadli karo, haddaan ahay sharif xasan. Marka waxaan moodaa hadda se doorashada u dhacay wax badan laga bedeli doonin, dhammaanna ay ka qaybgeli doonaan doorashada guddoomiyaha aqalka hoose iyo aqalka sare. Marka waa lagu wadayaa ranka hadda liiska soo baxay oo dhan waa lagu wadayaa. Inta naga dhiga waa intaas ergada Somaliland oo maanta ilaa biri la dooran doono. Marka u maleyn maayo waa tahay arrinta kale ee aadka walwalka u leh waxay tahay xubno ka tirsan guddiga ayaa hadlay oo saxaafadda la hadlay oo leh waa naloo hanjabay, khatar badan baanu ku jirnaa, waxaa laga yaabaa inta shaqadeenna ka dhiman inaan Nairobi tagno oo halkaa bal aan ku sii shaqayno, iyagoo cabsi weyn muujinaya. Waxay sidoo kale ka cabanayaan dhaqaale la'aan hoteelladii lacagoodii oo weli lagu leeyahay. Arrimahaasoo dhan baa jira. Taa marka yaa wax ka qaban kara baad isleedahay oo cabashada in loo gudbiyo iska leh? Guddigan waxa guddigan ama guddiga doorashada dadban ama guddiga khilaafaadka dadban labada waxaa doortay madasha qaran. Madasha qaranna waa state holder isku, waa wakiiladii Soomaaliya. Marka waxaan u malaynayaa haddii lacag lagu dallaco majad siyaasadeed baa jira oo beesha caalamka ay bixinayso. Kolley u maleyn maayo lacago hoteel iyo telefoonna iyo diyaaraday raaceen iyo in lagu yeelan doono kolley culays baa jira. Xamar waxay ka degan yihiin malmanaya hotel bis hotel la yiraahdo oo airportka Muqdisho agtiisa ama hotel Aljazeera ka degan yihiin. Labadan guddoomiyaha madasha waxaan sheegaya guddoomiyaha doorashada dadban iyo guddoomiyaha khilaafaadka ee doorashada dadban labadooba nabadgelyadooda aad baa loo ilaaliyaa. Wax dhibaatana ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa in guddoomiyaha khilaafaadka inuu culays badan soo koray maadaama kooxaha Soomaaliya isku haya ama nimankan madasha ku jiro dhan uu ninba ninkiisa daafacanayo. Marka guddiga khilaafaadku liis kastay soo saaraan aniga ilaama muuqato in waxba laga bedeli karo. Haddii kale waa dhammaan waa in madaxda madasha qaran xeerkooda doorashada ee madasha qaran la baabi'iyaa. Bigo iyaga xeer samaystay. Waddankan commission doorasho kama jiro, maxkamad kama jirto, waxaan iyagaa samaystay. Marka haddii la doonayo in wax la saxo, waa in la baabiyaa dhammaan madasha, waa in doorashada dib loo dhigaa, waa in mataqaana dowladda xilliga loo kordhiyaa, waa in prime ministerka awood gaara la siiyaa, waa in guddiyo cusub oo commission ah oo doorasho dib loo sameeyaa, waa in wixii dib laga soo bilo. Arduna suurtagal ma galayso. Marka waxay u badan tahay doorashada in duubka lagu galo. Waa tahay arrimaha doorashada ayaanu weli ku jirnaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay musharixiin cusub. Cali Maxamed Geedi ayaa ka mid a, Cosoble ayaa ka mid a, oo hadda iyaguna isa soo sharaxay oo xilka madaxweynenimada u tartamaya. Horey musharixiin dhowr ayaa jirtay. Sidee u aragtaa musharixiinta hadba marka ka dambaysa soo kordhaya oo isa sharaxaya? musharixiinta soo kordhaya waa soo dhaweynayaa hadday konton yihiin iyo hadday soddon yihiin. Sidee ay ku helayaan waqti ay ku gudbiyaan barnaamijkooda siyaasadeed? Waad la socotaa musharixiinta waxaa laga sugayay inay bixiyaan $10,000. Haddii $10,000 ay bixinayaan soo maaha in la siiyo waqti ay ku soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed. Markaa suurtagal maaha hal bil iyo laba bil inay barnaamijku hadday wuxuu konton ee musharax noqdaan ama soddon musharax, ugu yaraan waa in la siiya laba wiig inay idaacadaha iyo TV-yada iyo inay gobollada tagaan oo ay dadka xildhibaanada la kulmaan. Marka musharaxada soo badanaya dhammaantood waxay doonayaan waddanka isbeddel baa laga doonayaa. Waxaana iska cad madaxweynaha Sharaf Cabdi Axmed Sheekh Maxamuud inuu 4 sano ee Soomaaliya uu hayay cadhiraahdo ma dadka ula shaqeyn waayey, ma isagaa lala shaqeyn waayey. Kolley dadku badankiisu waxay doonayaan inay sii macasaleemeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ugu badan waxaa la kala garan laayay isaga saaxiibadii, xaasaskiisa, ilmaadaradiis, xafiiska madaxtooyada. Qof Soomaali ka shaqeeya ma jiro. Qof Soomaaliyeed oo la taliye ka ah, oo xogeyn ka ah, oo la taliya arrimaha ciidanka ka ah. Waka waxa weeye xaqiiqda dhabta waxa weeye madaxweynaha sharafta leh haddii mataqaana isaga reerkiisa la kala garan waayey, waddankana waddan dagaal sokeeye ku jira uu yahay, furin dagaal ku jira yahay, ciidan lahayn, bangi lahayn, dhaqaale lahayn, waxaa isagana aakhirkiisa u fiican
inuu meeshan isaga tago. Haddii uu afar sare yimaado, xaaladu way kasii adkaanaysaa, waxayna noqonaysaa in hadda intaan haysana in ka liidato inay timaado. Waa tahay aada baa u mahadsan tahay caalin, waa kugu soo noqon doonaa iyadoo aanu ka hadli doonno arrimo muhiima oo ku saabsan shirka Nairobi uga socda ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Warar horudhaca oo soo baxay oo la sheegayo in shirka looga tashanayo arrimaha doorashada iyo sidii looga adkaan lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socota. Haddaba waa faahfaahin doonaa iyo arrimo kale, balse waxaynu ku yara hakanaynaa daawadayaal qadar yar oo xayaysiisa. Waa isku soo noqon doonaa haddii alla awoodeli karaali noqdo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto, ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halka lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. waxaad adduunyo maashood raadisay macaankeeda, mar haddaanad lahayn maskax kuu adeegto kumarisa marinkaada. Maa caleesh weeye, noloshee macno yeelan maysee mahuraan waa dadtaade maalmo ku nasan liido beach resort. ruuxda dhismahan ku maquurshay waa guryo mugweyn oo markaad saa u dhex istaagto fadhiyo maamuus leh, sariiruhuna malaayiin iyo ka mudan kuwii hore, bal milicsood dheeha mataane iyo iscaruusiyo habeenadooda malabka waa halkay ku wada miisi lahaayeen Lido Beach Resort. maqaayad cunnadeed iyo dhadhankeeda laga maqsuudo kana go'ayn maanta naftuna ay u muhato waa meel lagugu diyaarshay Lido Beach Resort. meelba waa cayno maqsuud markaad joogto Liido, badda mawjadeed iyo layd iyo Mombasa xeebteed cagaarka muunada leh, mar qura martidii tagtaa marxabayn iyo jacayl, milicsiga iyo qabad kale ka maydha daalkii hayay. Liido Beach Resort, adeega aad ka helisa waxaa ka mid ah internet xawaare sareeya iyo erbadka laga soo qaado lagugula celiyo, intaad joogtidna lagugu soo damaashaad siiyo goobaha dalxiiska iyo ugaadha. mabaafaan adduun baa meesha yaalle, mar uun ila arag Lido Beach Resort. Lido Beach Resort waxa uu ku yaallaa magaalada Mombasa raaxa ee waddanka Kenya. hadda ka booking gareyso internetka amaba kala xiriir ciwaanada kuu muuqda. daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayimo nuduhaa daciifo jidhku wuu dumaayo oo wuu durkaa xalkiisii xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaaranay orodoo danayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dayra leh rabbi kaga daweeye waa iga dardaaranay orodoo danayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kinii lagu daldalayo kana sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo formula 10 doono. Doctor waaye arag oo aqoonaan dadka lahayn weyna deequsiiya kuu soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu haysu diidine orod oo danayso formula 10 doono. ducadaadii maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeenaa duleedkaaga yaalle dembi ha iska gelino hadulmii naftaada oo hadda yicin jidhkaagi allah waa iga dardaarane cudurradan ku daashaday intaanay kasii darin orod oo danayso formula 10 doono. daawooyinka formula 10 waa
daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga yuha ee aad ka helayso formula 10 waxaa ka mid ah xarunta nairobi islii seven street london muqdisho somaliland hargeysa iyo burco iyo weliba puntland hadbaalkii kugu dhoweey aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda waataay daawadayaal isu soo noqod wanaagsan mar kale barnaamijkeenna qaybihiisii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa innagoo ku faahfaahinayna wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka soomaaliya waxaa noo soo socda shirka magaalada nairobi ee uga furmay ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ay uga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka dalka balse markan waxaynu galaynaa arrimaha ku saabsan danjiraha dowladda ingiriiska uga wakiilka ahayd arrimaha soomaaliya ayaa waxa ay wadaa booqashooyin ay ku tagayso xarumaha maamul goboleedyada si ay u macsalaamayso madaxda maamul goboleedyada iyadoo dhowaan dowladda waddankan britain ay soomaaliya u magacaawday danjiro cusub haddaba danjiraha maanta waxa ay tagtay magaalada kismaayo iyadoo garoonka diyaaradaha magaaladaasi kulan kula qaadatay madaxweynaha maamulkaas axmed madoobe iyo mas-uuliyiin kale iyadoo sheegtay in ay qeyb weyn ka qaadatay muddadii ay joogtay dhismaha maamul goboleedyada taageerada maamul goboleedyada iyo arrimo dhowr ah iyadoo sidoo kale axmed madoobena uu u mahad celiyey haddaba intaynan arrimahan gudagelin wariyaheenna magaalada kismaayo ayaa warbixin uu kaga hadlayo kulankaasi noo soo diray madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland sheekh axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo xubno iskugu jira labada gole ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa waxay kulan la qaateen safiirka dowladda britain u fadhisa soomaaliya hard mithwas kulankana waa saxaafadda dubajoog ka ahayd ayaa waxa uu ka qabsoomay garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo markuu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland sheekh axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo safiirka dowladda britain u fadhida soomaaliya waxaan maanta sii sugutay inay kulan kulan dheer raacayaan safiirada ingiriiska xubnaha ka mida waftigeeda la socday waxaa ugu muhiimsanaan ka mid ahaa inay arrinta soomaaliya siyaasadda meesha hadda marayso gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo amisom iyo howlgallada laga sugiyo iyadoo aan filayaa inuu safiirada dhamaaday waqtigii joogitaankeeda soomaaliya muddada ay joogteen aan si fiican usoo wada shaqeyna waan iyadan uga mahadcelinay sidii ficiladeed meel u shaqeynaysa yani fact dowladda uk na wax badan ay nagala qabanaysa arrimaha amaan iyo horumarin aada ugu mahadsan in safiiradan intaas aan leeyahay I've met the president and we've had a very useful discussion on security and UK cooperation with Jubaland. We've talked about Amisom performance as well and how we can fight Al-Shabaab better. We've also talked about the drought where the UK is going to be providing additional support and non-refugee returns. And finally, I congratulated His Excellency on the election process that we've carried out here. Cabdiasiis Haaji Maxamuud Garyaqaan Kalsan TV magaalada Kismaayo madaxweynaha dowladda Jubbaland Sheikh Cabdiasiis wariyaheenna magaalada Kismaayo uu noo soo diray ayaa ahayd kulankaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa kulan danjiraha ay ku macsalaameynaysay maamulka Jubbaland waa tahay caalin waad la socotay gabadhan danjiraha muddadii ay joogtay soomaaliya maxaad is leedahay way kusoo kordhisay arrinta diblomaasiyadda britain iyo soomaaliya marka hore mrs harriet madwis waxa weeye waxay soomaaliya timid bishii saddexaad labada kun iyo shan iyo tobankii marka hadda hal sana iyo waxoogaa bay joogtay mrs madwis waxa weeye waxay ahayd danjiro qof dumar ah oo doonaysay inay arrimaha milatariga
مادام إنجليزكو ومجالات يبقى تي شركة لندن 1 إلى لندن 2 سفيرك إنجليزكو مركز تا وحي شركة لندن هي كده بيجي أول بدن بوكده حموضي وسفارة AU ده هو الرئيس اللي جاب فرا وده AU مقدشو دولة UK بهاي والله صعدت مالت بقرطوية ده حفلة ده حمر والمونيقى مالت حرية ده إنجليزكا مركز إنجليزكو حد مودة والحوق صار يا إنه سوامالي ودي مصور لسعيلن كا استوى الله ترتما يودن كتركيا مركا أنا ما قرر يا علاد كده حيس إنجليز كي تركيا مركا إنجليز كي تركو وحي على بضم بيسجها يا سوامالي مركا لما ده سفارة دون ترتن قارا كده هاي وطاي أنت حرير كا دولة سوامالي دولة إنجليز كا كورن مدني جدا بيس إنك استوى لي magaalada London aan loo soo dirin safiir rasmi ah dawladda Soomaaliya ka socda safiirkii hore markii uu tagay marka maxaa hortaagan arinta maxaa hortaagan in safiir la keeno maxay kula tahay arimahaas dawladda Ingiriiska waa dawlad weyn oo mutaqala boqortooyo weyn oo weyn weeye aqoonta ee waddanka Soomaaliya u leedahay waa ilaa 500 sano iyo in ka badan xilligii sayidka taqaanaa xilligii gumeysiga taqaanaa dagaalkii labaad dad badan Soomaaliyeed baa Ingiriiska uu qortay oo uu kaga dagaalamay Hong Kong marka Ingiriisku Soomaaliya in badan buu ka aamusnaa xilligii hoggaamiyey kooxeedyada marka Ingiriisku wuxuu doonayaa inuu kula tartamo horaanka ugu sheegay waddanka Turkiga marka anigu ma garanayo arinta uu Ingiriisku u wato aqoonsigii Soomaaliland ay ka sugeysay daaqad buu ka tuuray safarad buu ka furtay mataqaanaa ee Muqdisho dhaqaale badan buu ku bixiyaa waxyaalaha la yiraahdo Somali funding mataqaanaa lacagaha Soomaali loo aruuriyo Ingiriisku qayb badan buu ka qaataa ama UNICEF siiyo ama siiyo hay'adaha UNDP da wuxuu doonayaa inuu ciidamada Soomaaliya dib loo habeeyo hadda saldhig cusub buu ka furay Kismaayo waa la socotaa saldhig cusub wuxuu ka furay Baydhabo hadda wuxuu doonayaa inuu buulda saldhig cusub ka furo oo ciidamadii qaranka Soomaaliya habeeyo marka dawladda Ingiriisku aqoon badan bay noo leedahay dadka ugu badan ee Soomaali afka Soomaaliga ku hadla ama Soomaali ay qaxootiga ee home Africa ka yimidna waxay ku nool yihiin waddanka Ingiriiska siyaasiyiin badan iyo Soomaa oo badan oo aad u badan iyo aqoonyahanno badan oo Soomaali ka soo carreeba Ingiriiska ku nool marka ciidanka M16-ka la yiraahdo ee la dagaalama iyo M15-ka labaduba ma taqaana Soomaali badan bay qorteen dagaalka argagixisada qayb weyn buu kaga qaataa marka Ingiriisku ama ha badbaadiyo siyaasadiisa arrimaha gudaha oo loo arko second generation-ka Soomaaliya ee ku nool UK hadday isku bedelaan argagixisada iyo dhibaato siduu ugu kontrooli lahaa waddanka Soomaaliya oo xilal la yeelan lahaa ama ha noqoto khayraadka shidaalka Soomaaliya ama ha noqoto inuu istaraatiijiyada Turkiga ka saaro Horn Africa maadaama isagu gacanta ku haya waddanka Tanzania waddanka Uganda waddanka Kenya waddanka Ethiopia marka Ingiriisku waxa weeye Afrika waa mutaqaana waa nin xiriir weyn la leh waa tahay arrimahan inta aynu ku dhaafaynaa markan waxaynu u gudbaynaa arrimihii shirki ka dhacay magaalada Nairobi kaasoo la leeyahay iminka kulamo gooni gooni ayay halka ku leeyihiin ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada warar hor u dhaca oo soo baxay waxa ay sheegayaan in kulamadaasi muhiimadoodu ay tahay doorashada soo socota sidii ay isku mowqif u qaadan lahaayeen oo marka ay ula tartami lahaayeen Xasan Sheekh madaxweynaha dawladda federaalka marka bal arimahaas aan wax ka weydiiyo caalin ma isleedahay way isu tanaasuli karaan ragga meesha isugu tagay rag madaxweynenimada raba ayaa ku jira kulankaas maxaad xoga oo aad ka haysaa oo aad nagu kordhinaysaa waxa weeye anagu xog ma hayno markasta taariikhda waxa aan ka barannay ayaanu ku darnaa wixii aan aragnay taariikhda waxaan ka barannay hadda kooxahan oo dhan waa kooxa waxay magaca waxay qaataan isbedel doon waxaan doonaynaa isbedel yaa la bedelaya waxaa la bedelaya Xasan Sheekh Xasan Sheekh maxaa lagu bedelaya Xasan Sheekh awood oo dhan buu keligii qaatay safiir isagaa magacaaba bankiga isagaa magacaaba taliyaan isagaa magacaaba dhulka isagaa bixiya safarada isaga keligiisa aada
لعقت بنجيد الصومالي وتعال يسجع الله صوبحي لما أنتود ويسبل الدون مركع عمر عبد الرشيد وحله بقى وعن قبشاء هاي عمر عبد الرشيد وح أمرنا الديار تقول راعي إماراتك مرنا برايم منستر تقول راعي نيروبي وشركة لبالي نيروبي لقفري وجدد واحد تهي إن مدحوين حتى شيخ محمود مدحوين شرفت له حلكة لقبت له مركع قاب كستو اللي قبت له حتى إيه هدول مدحوين نقضوا شريف حسن يا هدول نقضوا جبريل عبد الله يا هدول نقضوا عبد الشكور يا هدول نقضوا عمر عبد الرشيد يا هدول نقضوا علي محوها وصمة وهو دمان تود وحي شيس كوي الناشئ اللي بدلو أنكو أقوي هالنادي وحجرت في الصوماليات أنت بدن علماء شعب كين الديار بعلنا هاي وواحد من سنة إن حسن اللي بدلو ما حد عيد حسن وحنا كنا قلنا لا يقوي سكي سي إن قرن في الصوماليات مركاش ركا هراي صار دعين ندخل إسبدل دوم ويجي هدي مركا كوربشن كي هذا الدور شذا كنا عيهدوه من الحين حسن ولعنا شرط هذا وضعنا كسر نقضه صوماليا وحي جلسة وقت هذا waata marka shirarkan ya gadaalka riixaya awl waxa shirarkii hore qaban qaabisay oo isu geysay imaaraadka oo dawladda keniyana gacan bay ku siisay ma sidii mise dawlado kale ayaa iminka ku lug leh inta aad ogtahay waxa weeye annagu saan ku naqaano magaalada Nairobi magaalada Nairobi waa magaalada fadhiyaan hay'adaha intelligence-ga waa la socota hay'adaha intelligence-gu waa hay'adaha bedela madaxda Afrika oo dhan نيروبي وحافلية هي هذا بره قلبها وحافلية بيش عالم كيا فلية أو يونايتد نيشن كمان كلا جرة يبو أستريا سويسرلاند نيويورك مجال هذا أفراد أي يونايتد نيشن كو هي هذا هو مرينتا وحي حفيز كده كوي على نيروبي ويسلاند واتغنى لكن نيروبي وحبال وكر كرنا يا دولة النيروبي مجال نيروبي هي هذا بدل بيشوجا وحنو عمرنا يا دولة هذا قلبها كسيدة تليانيكا إنجليز، سويدش، نرويج، إن هي يودو، إندونيسو، إن صومالي إسبدل كنعه، مرايكم كنا فكر كأو لقى واحد دريم كرتاع، هذا لذا كصوب حي سفير كصومالي ده يهتم الله صومك عاي مرايكم، مركان كلي أنكو قرن ما إن مدربينا صومالي إمرايا، مدربينا شرط حشيق محمد عرايس ياسد وين باصار، وياد وين، ننعكسروا لوين. waataay arintii waxa la leeyahay culayska ugu weyn imaaraadka ku hayeen iminka madaxweynuhu uu xaliyay wararkan oo ka helnay madaxtooyada waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo imaaraadka iminka xaalkoodu uu wanaagsan yahay waati safaaradda uu booqday xarumo kale oo imaaraadku ay maal galiyaan oo isbitaal ay ka mid yihiin uu booqday arimaha way jiraan inkastoo turkidina la leeyahay iminka sidii hore ma ahan oo arimaha Soomaaliya dib bay uga gaabsanaysa iyadoo awl lagu tirinayo in madaxweyne xasan si gaar ah ugu taageerayso doorashooyinka arimaha maxaad kala socotaa waxa weey anagu dadka Soomaaliyeed anaga dadkii turkiga ahaa ee anaga noo soo qaxay waxay ahaayeen aad khayri ah ninki caanka ahaa wadaadkii caanka ahaa xarakadiisi oo wadanka laga saaray waa la socda Soomaalida abaar ba ka taagan Soomaaliya Turkigu 2019kii iyo 2019kii iyo 2019kii iyo 2019kii Soomaaliya cunto badan buu keenay cuntada badan dawladda Turku ma keenin jirin waxa keenin jirtay xarakadan ninka wadaadka uu hoggaamin jiray oo ma taqaana khayriga ahayn hadda dawladda Turkiga kacdoon baa Turkiga ka socda dadkii xarakadiina wadankii waa laga saaray oo ahay voluntaryga wadanka u imaraysay marka hadda waxay u eegtahay waxa ka dareemaysa abaaray oo suxul u socda iyo dawladihii khaliijka ama qatar ha noqoto ama imaaraadka ha noqoto ama turkiga ha noqoto hay'adoodii samafalka ahayd deeqad ama mataqaana mucaawaro badan may keenin abaartii meel xun bay maraysaa marka waxaad moodaa dhammaantood in lagu xumaynayo rajiimka wadanka hadda hoggaamiya marka dhammaantood siyaasad ahaan turkiguna cabsi badan baa haysa oo riski ma qaadan karo hadduu hadda isaga oo markii horeba laba turki baa Soomaaliya yimid turkigii suufiyiinta ahaa ee xarakadaha wadanka waa laga saaray turkiga dawladda turkigaana hadday xasan isku qaataan oo xasan meesha laga qaado waxay ka baqayaan in dirbaaxa xun kala kulanto marka hadda imaaraadku wuxuu u guuray Nairobi isagoo halkaa imaaraadku waa dawlad reer galbeed ah imaaraadku waa la socotaa inay
تهاي الدولة كلي رجالبيت كوي عرمها عربتها أما عرمها سياسة ده هذا سير إيميل ولا كذا ورئيس بركة هذا هو حيوي أك تهاي دورة شد وين بلا من تي ودن كانوا حصل على إسبد إسبد المكلف وهاي هذه بعض ما سنتهاي داود يالو حن سوق هرني قبل قبل برنامج كنا innaga ku falanqaynaynay waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordhay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya barnaamijka waxa marti igu ahaa danjire maxamed caalin oo jooga magaalada Helsinki ee wadanka Finland ahna aqoonyahan Soomaaliyeed oo isagu tahliiliya ama arimaha Soomaalida falanqeeya aad iyo aad buu maasan yahay caalin barnaamijkiina waa naga inta waxaanu farsameynayay Cabdi Fitaax Shirwa anigoo nadaaraan waan idin la socodsiinay inta aan barnaamijka lamid ku kulmayno meel kasto aad joogtaan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.